saaxiibaday walaalahayga soomaaliyeed meel baa joogtaan ragga iyo dumar saaxiibadayda wax yar baan saaxiibada la sheekaysanayaa maanta aad baan u faraxsanahay waddankeena madaxweynaan helnay madaxweynaan noo koray aad baan ugu faraxsanahay marka ilaahay kii ha nagu dhigo najma aadan ku salaame ilaahay ha nagu dhigo kii wax noo taray oo walaalihiisa wax u taray waddankiisa wax u taray ilaahayow jidka saxda ha na tuso marka madaxweynaha waa hambalyeynaynaa waxaan leeyahay jaale madaxweyne aad baan ku salaameynaa waddankeena ilaahay waddan fiican ha noogu dhigo ilaahay kii waddankiisa wax u taraa ka dhig ilaahay waxaan kaaga baryaa intii dhibaataysana inaa ku caawisid waxa ku awoodid maadaama uu mas-uuliyad qaatay oo waddanka adigu u maamulaayo caawi wax u tar waddanka ardayda iskuulka caawi ardayda dugsiyada caawi masaakiinta caawi masaadiyada dhis marka intaasaan kaa codsanaynaa barkad carte aadan kuu salaamay gadoomiyeynaa tahay barkad aadan kuu taageernaa aadan kuu aaminsanahay o b b aadan kuu aaminsanahay rajan eegayaa uwadka dhashaan ku ilaawaya xisaab soomaali maxaa ku darsan lahayd adig soomaali dhaqaaqday brother soomaaliya tagtay maho arsenaalna waa tagtay ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimtatala naxariisto aamiin ya rabbi intii noolle kutabay qalbiga ku tabay ka tegay shiisha waan ka tegay saa samayse tusaalo inaan noqdo ku tijaabiyo gam ament ilaawaan usoo jiraa shiisha wax kuma tarte maxaadhe xereyga kedadweynaha bulshamaxamed ya rasuul allaahi salaam calayka wasaalim almawlaa maxamed wadaadada beer ka xirtale way cunaayeen hay wadaadada beer ka xirtale way cunaayeen ilaahay may ka yaabaano na siiyaan sadiq leker soo dhowow kabraayo ma brada hay soo dhowaada kulligiin waa iska boodboodeynaa soo dhowaada kulligiin bulshaweynte o b b in house my brother furmanada mada soo dhawaada kulligin yaakhe marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inaa salaan sarboos madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu waddankiisa wax u taro jidkaas iyo laamiyada uu sameeyo waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha maxaa ka codsanaa madaxweynaha madaxweynaha waxaan ka d j shacuub aadan kuu salaami madaxweynaha dalkaa wax u tar waddankeena noo dhis adan ku xil saarani we comin xeebta liido d j shucuub oo d j ka ah meesha aan sugeyna d j gogere oo xeebta liido d j ka ah get ready tomoy flat we ready intiina meesha ku jirto hal mar dhegaystayaa aniga xalay waa riyooday kowdhaha waxaan ku riyooday soomaaliya oo nabad noqotay oo ilaa hargeysa ilaa gaalkacyo ilaa kismaayo ilaa xamar diyaaradaha nan istaab kale urdaaya mafahante waxaan kaloo ku riyooday kismaayo annagoo joogna mafahante xeebta dabagaab ookaala waddankii mafahante safe brother wax walba dhagdhag ay yihiin beentee maarintee waaye laga yaabaa inay dhacdana ma fahanteen dukaamaa ka furnay marka iyo
oradi face telefoon kiba kaga jirta ha unju fa ku jira soo dhawaada kulligeen theater ka si fiican loo dhisaa walaalka infante theater lacagtiis waa la cunay riyadaasina dhacda laga yaabo obb you never know brother riyadaasina dhacda laga yaabo obb allah caanooda ka maado sheek infante illa allah caana diyaarad hal saac go ambag wa salaaman infante subax waxa ka quraacanay muqdisho waxa ka qadeeyneysa laas caan infante ahzab ala mooryaan ay hanjis kula waligey mooryaan ma noqon aqo wadin jiray waligey mooryaan ma noqon kow dhaha daawo naba happen ahzab you never know ilaahay waxba lama aha inta wax yar inta soo kar lama aha dj malagaa somali ina oo afartan sano iska dul qaato malagaa ina riyaasne rumooda laga yaaba infante marka koronto muushida wadanka ninkan biyaha mu fura wadanka ina wadana rabna anaga iskuulka theater kala actis ya cunashooli bismillaah ku odriskaani ay obibi obibi las aana ka imaade obibi wasoo dhaweynina soo dhawow cunashooli oo socda mobile qaadata ya waxaadhe waxaan warwacna ku weydiyo ma laga yaawa Farmaajo gogara bankola bente ma gogara jaga tore xale waa riyooda been ma aha jaga kowde inay run noqoto laga yaaba waxa weydine Soomaali Farmaajo ahmayow soo dhow walaale fanaaniinta soo dhowinaas magacis Farmaajo weydi gogara weydi DJ ma laga ogaanay dhahay aber shoo loo weydii asaga anaash waxaan anaash arintan adoo ku socota public ma aha safety go way and malaga yaawa Soomaali hadaan ku laabano and Farmaajo fanaaniinta inuu soo dhaweeyo malaga yaawa DJ arintan muhiim u ahay kaad isto ay malaga yaawa inuu fanaaniinta soo dhaweeyo Farmaajo hay qasab way aan u heysinaa wal gogere gogere DJ ka gogir xebta liido adoo dj ka nixin fanka ka bixin hadan ku sheegay xebta liido adoo dj ka nixin fanka ka bixin hadan ku sheegay kadim saadi ibraahim aadan ku salaame obb hadaba gogir oo sheeg xebta liido oo cadaama ay fadhiyaan dabagab iyo kowtaan oo dalada saan usurinta saan ido dalada usurinta midda gogir oo garan qaba xebta liido orday aday dhicin go arintaas adaa ka masuul oo bibi barxada wala bidina ba askarina maana li qora qora yada arna samir abdi oo bibi aw bibi Hi. Sidahat katulio. Ah. Yes. Ha. Ahmayo kula jooga Ahmayo. Yeah? Awe. Nintur li tabu sahdo. Hi hi. Isme utalay. ayantaan limahay daacad yar walaal laakiin so we come in talo mahan sameya ahal adiga ku tale telefoon maqata gogara soo dhawow taliye waxaan maqlayna u socotay Israa'il ay shoo ku dhigeysaan maxaa ka jira najib alfa iyo gogere in najib alfa waxay u socdaan Israa'il iyo Pakistan ay u socdaan Afghanistan ay shoo ka dhigoyeen oo bibi gogere in najib alfa waxay u socdaan Afghanistan iid la iqra ka dara laakiin kontan Umar Shaanshi oo soo xor dagaal ku jirtiin wadanka walaashii dagaalka iska dhaaf Umar Shaanshi Umar Hawir Gidir Umar Majerteen iska dhaaf wadanka atka waa dhamaad waa la heshiiyey madaxweynaha la saaray qabiil naga dhaaf
جيبوتي والله ابا وصوص على ماشاس سوماليي توصوي توصوي اسكتير سدهي حدتي تقدرني تاغير وليجيني دلمارو وحتى هايل سودو لك دلمر دمر أنا كبا يرى أكو مقدر مختار أو دلمر جيكي صقلة جيكي وأمسنا إيه الدمية هذا كان ده عتان كبدنا إنتي ككينا أيك بقى حنونا هلو ما خلك متشرى ملز ما خلاه ورتكو في لذي أنا جب حدا شايل قرن وايو كي هلاي نجيب ألفا ونكسلامينا غير سيارة الميك شو أنا أدان نجيب ألفا عاقل دي جي جوجرا برموتر كوين ماريو أيا شو قاس وقامينا يو هبيت دنبو هاي محلا فلبين كومينيتي ورفا وقرر أدريس وقرر يهي هلا بحو هلا تكون صوب بحبين دنبو واشدين تغير سيارة كلقين جيكي وكسلامينا gogara yar tiraaf dadka walba blogger ina meesha unjuf waa ku salaam gudoomiye blogger ka dhoya DJ Ice walaalkay waa ku salaamay soo dhawaada kulligin annagu waqti dambe ino tahay walaalayaal wariya adeera wax Soomaalis soo dhawaada kulligin walaalayaal kam xanaanina hammoogaan soo dhawaada walaalayaal ha kam xanaanina hammoogaanana waa u jeedin waa anagii waa inaki barxad arta waa u jeedaan marka baa macaan jabuuti mar loo soo socdaa oo socda jabuuti baa madana Tanzania taaba tagaane ina dero ku fiicana anjuf ماشي برف كهد بان جوغا ولا لا Farmaajo ايجي Farmaajo ايجي barqad arta abti waxa la isku haystaa theater kama kanoo ninki DJ ka noqon laha DJ Zubair iyo waxa isku haystaa DJ Gogara final soo baxay ma fahantay Ramadan walaalkay soo dhawow ya xee soo dhawow Office Abdirashid musaqalosna gudoomiyaha siyaaro oo salaanay xafada Shooli ka shidan tahay gudoo walaal xishi ma nege والله بالله دي لكن لك لبي هو يا دي جي زبير اي دي جي جوجرا فاينل سو بحاي نك اوتو ميلا ام فانت دي دي جي جو حا يا قاداي دي جي جوجرا يو دي جي جوجرا اي دي جي زوير مك اسكو مادان اربيرتر وحا كا اه دي جي جيلاني ماي ها دي جي جيلاني جيلاني وحال سو ريبا اسك فرب نو دي جي جيلاني اسمه كازن برو دي جي جيلاني اسمه كازن Farmaajo iyo barxad la isku dhajiyo Farmaajo waa taageer sanna Soomaa barxad oo barxad Farmaajo ma sanaa wiid Almis Awala Abdi aw Daahir barada yaart ka dhaaf meesha Soomaaliland ee Soomaaliya mid tagna naga sheekaysanayna Soomaaliland ee shanshila Mario soo dhawo gudoomiyaha Mario big homie soo dhawo gogara final ka adii DJ Zubeyra taagan waxa la codeyna vote ka dhacaya April 12 uu dhacaya safari ka dhacaya vote granta speech kooda labadooda imkay soo jeedinaya ana labada speech imkay jeedinayaan dadka ay la hadlayaan oo loo qabanayo idan maanshan ka dhigeyna ma fahantay ha markii isku dhaaraa marode adaa ehe ma weli la lila
Soo dhawaada. Malasta madow. Horta barqad oo laabanaynaa kismaayaan ku laabanaynaa. Alali. Daahir Ibrahim kula all alcoholics and the house. Hello baby. Oo yada ay tii ku dhashaa ka holageeda. Google laba saf aan isku soo baxay. Hadda waa halkeegi hoosule. Hadda wadna haye. DJ Google aadan ku salaamin. En arte aadan ku salaamin. Arte wallahi billahi sheekan ku haa oo ku soo waca laakiin qaba. Sheek walan. akhyaarta aadan idin salaameynaa waaqaftana waa baashaalne ilaahay dambi dhaafa noogu dhigo halaas cafiyo axsaabna maca salaama oo idin dhahaa ana maca salaama idin dhahaa habeen wanaagsan yaa akhi habeen wanaagsan maxaa kulligiin waa inaan salaanay waxaanu leenahay habeenkani wacnaado soomaali waa dhaqaaqday soomaali way tagtay marka hala noolaado